بسم الله الرحمن الرحيم وركاسي سيدا آد أشاكسان وي لكن وطدبا ميرا بالي طدبا ميرا أما فلانت شبها أو أك دول كان عندو كنا الله كنا وريغي كوكب أما محان كرادا أي شدق غرح دو أو كلا سيدا يعني سولار سيستم كأما حنان كان غرح راعة وحالي دو أي أبو وريغان عاد عادة وحامر كالا ليه هي وحيكوها بوين سيدا الله ملايني أما أستابها هي أمارادا إلاي من كالغا أحكي waxa dhici karta inay biyo fadhiyaan ama xitaa biyo qulqulaya sida yaani dhulka kan aan ku noolahay oo marka daruuro iyo roob iyo arimaha soo dhamaay suura galiyeen waxa sa jirta fogaanta ay inaga fogtahay ayaa bloho waxa la leeyahay waxa inoo jirta wax la yiraahdo afartan sanadood oo yaani biyaasaha iftiinka ama leedka lagu qiyaaso macnii waxa weeye hadii la doonayo halka ay la tago in ay qaadanayso muddo 750,000 oo sanadood in halka lagu gaaro aan yani socod ama yani hayaan geedi 750,000 oo sanadood qaadanaya in lagu gaari karo marka la eego qalabka iyo cilmiga iyo teknolojiyada ee markaa aynu haysano marka waxa weeye waa duni kale oo aan markaa xiriir ina dhexmar karin sida ay kasoo baxaysa markaa tilmaamaha iyo masaafada inoo jirto duni kale maaha waa caalamkan iyo kownkan aynu ku noolnahay waxaa jirta ilaahay subxaana watacaala inuu noo sheegay inay jiraan 7 samaawaatin tibaaqan 7 samo ama 7 cir oo sida dabaqadaha u kala sareeya tan ugu dhowena waxa weeye asamaa adduunya tan ugu soo hoosaysa ama ugu sokaysa waa taa iminka lagu wareersan yahay ee la leeyahay marna 750,000 oo sanadood baa loo sii soconaya qaarna la leeyahay waxaba loo soconayaa 100 bilyan ama 100,000 oo milyan oo sanadoodii in ka badan haddii la sanado hal la tago intaasoo dhami waa asamaa adduunya waa tan sokee inoo muuqata ee la yidhi ilaahay waxaanu ku quxinay xidigo walaqad yeelna samaa adduunya bimasaabiixa yani fawaaniis ama ma garanaysaa tiriigiyo xidiga ah lixda kalena oo ka tirshaya marka yani waxa weeye aqoonta ibni aadanku waxay koobi karto iyo caqligeennan yani awooddiisu ay soo sohodintiisu kooban tahay wuxuu koobi karo maha marka qur-aanka oo kale ilaahay sidoo kale subxaana watacala wuxuu ku sheegay in 7 dhul ay jiraan dadka qaarkood baa markay warkan maqleen todobadan meere ay naas ay sheegtay oo kale hay-addan sahanka hawada sare ee dalkan Maraykanku qaarkood baa yidhi in xiriir ma ka dhexayn karaa labadaas oo kale oo 7 dhul ee besheegay oo kale waxa weeye ilaahay wuxuu abuuray 7 samaawaatin wamin alardi mislahunna suuratu taq aakhirkeeda markii ku dhamaanayso ayaa ilaahay ku sheegay 7 samo iyo 7 dhul oo u dhigma ama yacni 7 qeybood oo dhulkan iminka aanu ku noolahay oo u dhigma ma garanaysa 7 samo waxaasoo dhamina waxa weeye wax dee iska mala ah marka la eego tafsiirka ibni aadanka qolyahan imin kale waa 7 arlo ama dhul ee ilaahay qur-aanka ku sheegay maaha wax yacni lagu dhiiran karo ama lagu odhan karo jasmi la goyn karo la odhan karo way tahay waxa uun halkaa inooga caddaanaya awoodda ilaahay subxaanahu watacaala creative power of allah ilaahay subxaanahu watacaala awooddiisa abuuriin uu wax ku abuurayo ama ku abuuray ama ku abuuro yacni ayaa halka ay nooga caddaanaysa iyo soo koobnaanta iyo taagdarada aqoonta ibni aadamku u leeyahy wamaa uutiitu min alcilmi ilaa qaliila baa ilaahay yidhi waxaa jira marka cilmiga hawada sare laga hadlayo dad badan ayaa inta badan wadamada reer galbeedka hoggaanka u haya inay wax badan ka sheegaan hawada sare oo kale inkastoo dalka imaaraat ku dhowaan laftigiis uu lahaa sanadaha soo socda waxaa laga yaabaa in dee hawada sare ay sahan u tagaan markaad eegtid cilmigan hawada sare iyo diinta islaamku xidhiid ma ka dhexayn karaa in bini aadamku intuu meelahaas oo kale tago dayaxa guudkiisa tago oo kasoo warramo waxa weeye ismaaciil tegidda iyo halka la gaari karo iyo halka la gaaraya waxa weeye wax ku xidhan yacni awoodda ilaahay subxaanahu watacaala ibni aadanka wax badan baa loo sakhiray
إلهي وحو أشاق ابن آدم كه سموين كي يقول لك بأنه إساق أسخرين هدي الله وقال هذا وقاري كران ما لها غار كود ما لنا هو بقارن الدواتا مثلا نبك أن ضي حواتي لقاري إنك مدو دوري أفضل سنوات كهار حيت لقود دقي لقى صور نغضي مركا وحوي مركا للي هي دين الإسلام كأيو علم كان وحمكان حيا وحوي كتاب القرآن الكريم كي لا يسور كتاب الله المغروء وكال آخرية كتاب كلا أي ترى كتاب الله المنظور كال أرك يو أمل إيجا يو أمل تشيدالين يو أمل لجبار عندك علم بارك يسل يعني قف مال تاكتو حد كتير اللي جود دال يو أم كأي كون كأن كنا الله يدرس بيسه وحوي يحرك كده حيا لبضة كتاب دمنا إلى هيبة سور جمنا إلى هيبة أبوري لبضة بقى حق الله أي أنه قرن يعني حجرك كده